marka maanta hadaynu kala garan weyno ninka sunni nagu buufinaya iyo ninka mustaqbalkee ubadkeena dastuurka in loo furo oo wax aynu ku wada qanacsannahay aan qoranno ninka ka shaqeynaya tilabadaas yaani isay keen qaldamin waa fariinta aan reer awda la dirayo boqoliyo sideeta ka kun ee cod ee yaalla waxaan idin ka codsanayaa walaalayaal waxaan halkan doonayaa inaan kala wadaago bulshada somalilan inaan hambalyo iyo bogaadin u diro shirweynihii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii dhaweyd axaddii bisha afarteeda ee ay ku midoobeen labada xisbi ee kaah iyo wadani waxaa laga yaabaa xagga sharciga maadaama aan weli shahaadadii sharci ee xisbinimo aanu kaah qaadanin inay yar adag tahay in xisbi la yidhaaho laakiin urur imika uu yahay waxaase aanu xisbi u leeyahay xageena galbeedka mahmaaba aynu leenaho de xoolo dhaqata aynu nahay weliba lo-daynu aad u dhaqanaa soomaalida waxaynu ku mahmahanaa dibi waa dibi in goysaana waa dibi hadduu ninku xeradiisa galo dibi weyn kuusoo eriyo uu dibigaa qaado ku yidhaha dee dibi buu ku siiyey hadduu lacag u dhigantood sayladda kaga sii iibsanaysa ku siiyana dee dibigii buu ku siiyey hadduu dibigu $1000 sayladda ka joogo oo $1000 ninkii ku siiyo dibiga ku siin lahaa dede markaa dibi waa dibi in goysaana waa dibi waxaan leenahay xisbina waa xisbi urur u dhigmaana waa xisbi markaa horta ururkaa kaah anigu shahaadada xisbinimada waanu sii qadimay kow waxaan ku bogaadinayaa sidaa u leeyahay 10 urur siyaasadeed buu ka mid yahay ururkaa kaah 10 urur siyaasadeedba xisbi ururka keliya ama dowladii ha ka cabato ama saameyn siyaasiya ha yeesho ama xildhibaano golaha wakiilada ha yeesho ama xildhibaano golaha deegaanka ha yeesho ama siyaasiyiintii cusliida miisaanka waddanka ku lahayd ha ku abtirsadaan maanta dee waa de facto party yacni waa xisbi u dhigane ay ka dhiman tahay inta la dhigayo sanaaduqda markaa saasaan horta xisbi u lahaa labada xisbi haddaba ama ururka iyo xisbiga kaah iyo wadani oo runtii sameeyey iskaashi taariikhi ah waan bogaadinayaa waan hambalyeynayaa waxaana leeyahay Soomaaliland maanta waxay ugu baahi badan tahay midnimo in dalkani midoobo dadkani midoobaan iskaashiga ay sameeyeen iyo isxulufaysiga iyo isbahaysiga kaah iyo wadani ay sameeyeen waxay gogoldhig u tahay midnimadii qaranka isu soo dhawaanshihii wadanka isgarabsigii iyo maalinka maanta in calool xaadasho iyo walaalnimo iyo sida Soomaaliland jiritaankeeduna ku sii waarayo ummaduna kalgacayl iyo wax wada lahaansho u dareemaysaa in la yeelaa waan idinku bogaadinayaa dee laba xisbi dadba waxay u fasirayeen in xoogaa dacfi jiro ay iskaashanayaan isboorsanayaan maaha haddii maanta laysanka ay haystaan labadooduba dee waxay u tartami lahaayeen kursiga loo tartamayo laakiin platformka xidhan ee la yidhi axsaabta horena waxay ku tartamayaan madaxweynenimadii ururada cusubina xisbinimadii bay ku tartamayaan ayaa danahoodii weyna kala duwan yihiin waa inay iswaafaqeen oo qolana waxay u socotaa inay madaxweyne noqoto xisbina noqoto qolana inay xisbi imika noqoto marka danahii bay iswaafashadeen waan ku taageersanahay waan bogaadinayaa hambalyaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo Maxamed Cali Cilmi iyo Maxamed Cali Awo Abdi madaxweyne musharaxa madaxweyne iyo musharax madaxweynkuna waa labadan in maanta isleenahay Soomaaliland waxay isu raacsan yihiin in labadan in la doorto xisbiga iyo ururka kaahna maanta wuxuu u dhigan yahay inuu xisbi isu bedelo iyo u diyaarsan yahay taalinta waan ugu hambalyeynayaa waan ku bogaadinayaa waan ku taageersanahay Maxamuud Xaashi Cabdi gudoomiyaha ururka kaah waa ninka baasatele waa nin siyaasi weynoo miisaan leh waa nin maalinka maanta ah muujiyey inuu dad isku wadi karayo muujiyey inuu ummad hogaamin karayo muujiyey inuu lix jecla ka qabo dalka wadankan ku nool inay wada noolaadaan war ugu hambalyeynaya isagana Dr. Maxamed Cabdullaahi Cirana waa nin isna kabaasitiga mid lamid a leh oo isku wad leh dulqaad leh dadnimadiisu ayaad u sarreysa dadkan inuu isku wada doonaya marka waa dayaxiyey wiilku isku wanaagsana baan leeyahay marka waan wada hambalyeynayaa ragga dad baa waxay la yaaban yihiin in xirsi oo Maxamuud Xaashini deegaanka soo wada jeeda ay labadii xisbi ugu waaweynaa ay kala hogaaminayaan xaggan kulmiyeena dee Maxamed Kaahi joogo waxaan leeyahay halkaa hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu definitionka la siiyaa waxa weeye hogaamiyuhu intuu wax hogaaminayo ninka uun si wanaagsan wuxuu hogaamiya ee markuu ka dego wixii uu hogaaminayo baaba'aani kaasi hogaamiya lama yidhaha hogaamiyaha hogaamiyayaal soo saara ayaa hogaamiye la yidhaha marka Maxamuud Xaashi iyo xirsiya waa hogaamiyayaal uu hogaamiyihii weynaay Axmed Siilaani soo saaray Siilaani anagu hambalyeynaynaa deegaanadooduna anagu hambalyeynaynaa taasi ceeb si male marka ragga xukuumadda ku jira ee saddex isbi oo isku ay kasoo wada jeedaan isdaba soo baxayaan ku hadaaqaya dad ka hadheen haddii idinku noqon kari weydeen hogaamiyeyaashii Axmed Siilaani soo saarayay u haneeyaan leeyahay
qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan reer awdo la doonayo inaan kala hadlaa waxa weeye ee ku jiray heshiiska labada xisbi ay gaadheen qodobka in dib loo furo dastuurka Soomaaliland si saami qayb si lagu wada qanacsan yahay uu dalkani u yeesho boqolkiiba boqol baan soo dhaweynayaa qodobka waanan istultaagayaa fasiraadna waan ka bixinayaa anigu imika dee waxaan wax ka qorayay tiisaskii jaamacadda Soomaaliland constitution aniga iyo gruub kaloon ku jira waxaa noo soo baxday legal expertiska dadka sharciyaqaanada ku xeel dheer arrimaha sharciga ee Soomaaliland jooga inta badan waan la kulannay waxay isku waafaqsan yihiin raggaasi in ay lagama maarmaanta inay maanta waajib tahay in dastuurka dib loogu sameeyo haddii la doonayo Soomaaliland si hana qaado wadajirkeedu sii waaro structureka dowladnimada in wax laga bedelo nidaamkii presidentialka ahaa ee aynu kusoo dhaqmaynay soddonkii sano u dambeeyay awooddii dee meel bay ku ururisay xafiis keliya awoodda presidentialka executiveka iska leh awooddii waa in la qaybiyo constitutionally waa in loo qaybiyo oo dadku representative inanka reer awood leh halkan cabashada muujinaya mudaharaadaya tabaya inaan representative wakiil siyaasi markan ka wado maaha number xildhibaan ah maaha number wasiiraha structureka dowladnimada qaybtiisi awoodda fulineed ee siyaasadeed iyo inanka reer awood u baahan yahay marka horta waan idinku hambalyeynayaa labada xisbi iska isbahaysiga mucaaradka inay yani irmaanta qaadeen dadka reer awdal waxay tabayeen madaxweynahan waxaan leeyahay madaxweynaha talooy madaxweyne Muuse Biix Cabdi runtii anigu ninkii raggii u ololeeyay wax ka dhisay ahaa guushiisii 2017kii runtii isaguna olole iyo campaignba ii galay oo kursigii gudoomiyaha baarlamaanka markii la dooranayay effort badan ii geliyay anna effort badan baan isaga geliyay abaal buu igu lahaa anna abaal baan ku lahaa taasi waanu kala joognaa marka ima suura gelayso inaan ereya aan laayiq ahayn ama deel qaafa ku ilaahday isaga laakiin waxaan u marinayaa halkan tala siyaasiya tala wax ku oolon isla isaga wax taraysan madaxweyne inta bini aadamku nool yihiin baad noolaanaysaa maanta cimri baad joogtaa 80 ku dhow taariikh baad waddankan ku leedahay halgankiisii baad wax ku lahayd dib u dhiskiisii baad wax ku lahayd heshiisiintii beelahaad wax ku lahayd dowladiisi horeeyay baad xilal wasiirnimo ka soo qabatay haddana mucaarad baad xisbi mucaaradaad madax ka noqotay gudoomiyad ka noqotay musharax baad lagu doortay madaxweynaha lagu doortay madaxweynaha la doortay baad noqotay waa xilkii baad la wareegtay madaxweynaha Soomaaliland baad noqotay hal darajo ku hadhay oo iyadana sharaf waa madaxweynihii hore Soomaaliland baad ku hadhay simple madaxweynihii hore Soomaaliland in lagu raba ku hadhay taariikhdaada waxaad ama taariikh wanaagsan ku gunaanadaysaa ama taariikh foolxun kulama jecli ilaahayna kama dhigee talaabadaadu qaato maanta madaxweynayaasha hadii jir dadka ku xeersan been bay u sheegaan madaxweyne waxaan jirin bay u sheegaan dadka ayna wada raacsan maxay kuwani sheegayaan difaaca dalka la inagu dooranaya kaahiyo wadani baa kala jabaya yani marka xisbi dhexdiisa khilaaf ka jiray oo ishaysto baba la oran karaa way falfaliirmayaan oo way ishaystaano marka falfaliirkoodaas aan ka faa'iideysan laakiin dad imigu heshiiyo waliba ishaysanay waxay ku heshiiyeen waxa cad ay qoran tahay in haddana madaxweyne lagu sheekay marka yani hawada maqlin hawada maqlin waxa ay ku leeyihiin nimanka kugu xareereysan waayo kama talinayaan exactly maslaxadda rasmiga ah laakiin waxa ka talinayaan inaad ama ay ku tusaan inay daacad ku yihiin oo ay kuraastan ku hayso ama ay ku cimri dherereystaan inay kugu abaabulaan inaad doorashada cagajiido ay dib u dhacdo iyagu kuraastan si fadhiyaan marka madaxweyne hadduu wadanku inaga qarimo oo talaabadu aad qaaday ku qaribo taariikh xumada kulama yeelanayaan oo maxamed siyaad bari soomaaliya gacantiisa ku burburtay wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo howlwadeenadiisii isaga u shaqeynayay taariikhda fooshacun leh wax kuma leh maxamed siyaad bari raacday ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadaya anoo maanta buurama joogistaan jooga uga faydaysanay dadka gobolka awdal ee aan kasoo jeedo fariintan dariya wax weeye ninka ku xiiraya iyo ku xoqaya waa inaad kala garataan haddii maanta aas-aaska tabashada dhalinyarada awdal ku nooli ay ku xallismayso ay fundamental ay tahay aasaaskeedu in dastuurka la furo oo wixii aan tabayna lagu qoro waxaan is leeyahay xisaabtan midowday maanta waxay qaadeen exactly wixii aan u baahnayn laynoo qaado talaabadii reer awdal u baahnaayeen in la qaado oo wax lagu saxaa kow taasi ka tahay xisbul xaakimkiina dee waa kan fariinta negativeka dhalinyartii u dhiibay yeele waa inaad sun isku buufisaan marka maanta haddaynu kala garan weyno ninka sun inagu buufinaya iyo ninka mustaqbalkee ubadkeena dastuurka in loo furo oo wax aynu ku wada qanacsannahay aan qoranno ninka ka shaqeynaya dee labadaas yaani seekin qaldan waa fariinta aan reer awdal u dirayo 180,000 ee cod ee yaalla waxaan idinka codsanayaa walaalayaal
inaad codka koobaad ee eeda ah ee madaxweynaha iyo madaxweynaha kulanka lagu dooranayo aad siisaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka maxamed cali codka biida ah ee xisbi lagu dooranayana waan idinka codsanayaa mar raawaahi inaad siisaan urur siyaasadeedka kaah oo runtii abaal weyn anna personaliy kule reer awdalla kule talaabada koowaad ee maanta la qaaday inay muujinayso.